laga yaabo inaad isku aragto xasuus la'aan iyo inay kugu badan tahay walwalka luminta waxyaabaha qaar ee muhiimka ku ah adiga. Waxaan kula wadaagi doonaa dhowr qodob oo aan isleeyahay waxay bilow u yihiin ilowshiyaha iyo xasuus la'aanta ku soo wajahday adiga. Ma ahi dhaqtar caafimaad, laakiin waan kula wadaagi doonaa natiijada baaritaanno badan oo ku aadan xasuus la'aanta iyo waxyaabaha ugu yaraan aan isleeyahay waa ay keenaan adiga oo ugu yaraan wax uun ka faa'iidi doona cashiiradan. Kow, hurdo la'aanta. Hirid la'aanta hurdo kugu filan ayaa laga yaabaa inay tahay tan ugu weyn ee sababta xasuus la'aanta ama ilowshiyaha badan ee ku soo wajahay. Nasiinada oo kugu yar ayaa sidoo kale sababi karta isbeddel ku yimaada moodkaada oo ah marxalad kooban oo dareen, taas oo kugu horseedi karta walwal isuna beddeli karta dhibaatooyin soo wajaha kaadiyaha xasuusta ee maskaxdaada. Labo, daawooyinka. Adeegsiga daawooyinka dejiya walwalka, baqdinta, dareenka iyo xaaladaha maskaxda iyo daawooyinka kiciya cadaadiska dhiigga ayaa saameyn ku yeelan kara xasuusta maskaxdaada, taas oo lumin karta in maskaxdaadu wax walba ay xasuusato. Waxaa habboon mar walba inaad dhakhtarkaada la xiriirto marka aad doonayso inaad adeegsato daawooyin cusub oo dhanka maskaxda la xiriira. Saddex, firfircooni la'aanta qanjirka. Shaqo la'aanta soo wajahda qanjirka luquntaada ama dhuunta ayaa saameyn kara xasuusta, sidoo kale waxay arrintan saameyn ku yeelan kartaa hurdada, waxaana ay sababi kartaa walwal iyo xasuus la'aan. Tijaabo kooban oo dhiiggaada laga qaado ayaa lagu ogaan karaa haddii qanjirka dhuuntaada uu shaqaynayo, maadaama sida aan sheegnay laba arrin uu saameynayo, taas oo ah hurdada iyo xasuusta maskaxdaada. Afar, isticmaalka alkoolada. Cabidda in badan oo daroogo ah ayaa faragelin ama saameyn ku yeelan karta xasuusta maskaxdaada, gaar ahaan noocyada xasuusta kooban ee loo yaqaano short term memory. Short term memory waa xasuus kooban oo maskaxda bini'aadamka ah waxa marka hore inta ay ku kaydiyaan kadibna ay ka baxdo. Laakiin waxaa jira nooc kale oo loo yaqaano long term memory oo ah maskaxda qaybta dambe oo wax lagu xifdiyo. Xitaa saameynta kadib waxyaabaha maanka duuriya waxay noqonayaan kuwa xidhxidha dhammaan qaybaha xasuusta maskaxda, inkastoo in badan shakhsiyaadka ay ku kala duwan yihiin. Shan, cadaadis iyo walwal. Stress iyo anxiety. Wax walba oo culays kaaga dhiga in aad raadiso warbixin cusub iyo xirfado ayaa kugu hogaamin kara dhibaatooyinka dhanka maskaxda ee loo yaqaano stress and anxiety. Walwalku waa arrin dhibaato kugu keeni karta adiga, laba dhinac ayayna kuu saameyn kartaa, taas oo marka koowaad dareenkaada xadidi karta, sidoo kalena blog ama hor istaagid ku sameyn karta warbixinada cusub in maskaxdaada ay kaadiso. Waxaa jira calaamadooyin kale oo badan oo laga yaabo in adiga aad isku aragto. Arrinta ugu muhiimsanse waxa ay tahay in adiga aad ka fakarto sidii aad arrimahan aan soo sheegnay aad kaga hortegi lahayd, in aad raadiso hurdo badan, in aad iska joojiso isticmaalka waxyaabaha maanka duuriya, in aad sidoo kale joojiso isticmaalka daawooyinka maskaxda la xidhiira, kuwaas oo laga yaabo in side effect ama saameyn kale ay kugu yeelan karaan marka aad doonayso in maskaxdaada aad ku dejiso. Waxa ugu muhiimsan ee lagu daweyn karo arrintan waxay tahay in dhammaan arrimahan aan soo sheegnay aad dhinaca kale ee wanaagga ah aad u eegto, sidoo kale inaad yeelato buugaag xasuus qor ah, taas oo kugu horseedi doona in aad hesho waxyaabihii aad xasuusan lahayd inaad birri qabato. Fadlan nala wadaag waxa aad jeceshahay inaan toddobaadka xiga aan ka hadalno.